sheegashada labaad uu imaawo taasoo odhanaysa rasuulku qur-aanka ayuu u qoray isagoo kaalmaysanaya raacyo kale oo ka horreeyey ama nusqooyin la soo xaday oo baybalka ka mid a. waxaa jira sheegashooyin ka yimaada dadaan muslimiin ahayn iyo kuwa islaam ka soo horjeeda oo ah in rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka bartay qur-aanka tumaal ku noolaa nawaaxiga magaalada makka. allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku sheegay qur-aanka suuratu naxl suuradda 16aad aayadda 103aad, waxaan dhab ognahay inay dhahayaan waxaa baray nebiga qur-aanka dad afkay ku leexin waa cajami, kanna waa af carabi cad. tumaalka reer roomaan carabigaa ku adkaa, cajami buu ahaa. adinkuna waxaad leedihin nebiga sallallahu calayhi wasallam qur-aanka ayuu ka bartay, qur-aankuna waa luuqad carabiya oo khaalisa. taa waxay la mid tahay tusaalaha nin shiineysa oo aan garanayn ingiliishka ayaa shakespeare baray sida buug loo qoro.